بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عاوة أبارة كوي طبنكي أو لبا دقيقة إلا سدح أفر دقيقة دمان أيا أنيقو مريا إزغوزكا أغاقارك إزغوزكا مرينا وحا الحبدي وحا بدل وصوري دي بدن gaariga aan la socday iyo gaarigii ciidamadeeda oo ila socday ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas. Annagoo nabadnah ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay. Waxaan aad uga xumahay ciidan yaqaana gaarigiiga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoysyada, qaybo ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mareena ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka, maxaa yeelay degmooyinku waa yiqiineen, gawaaridiina waa yiqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay, soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicaziis iyo Kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay. Dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yiri marka kiiskani dhacayay. Ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay iigu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka Duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. Dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. Waxaan aada ugu xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray. Waxaan ku iraahdaa dhib badan inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. Mas-uuliyad darrada intaa la eg, hadday ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid, waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idin sheego, magaaladan in laysku handado sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay ogtihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeyriya. Dhawaqkiigaa lama maqal, dhibkiigaa dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeena taabanaya, cirdigeena taabanaya, mustaqbalka iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya ayadoo ay jireen, waan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, aanan wax uga dirin. Ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax kasta ka hormarinayn. Wax kasta na la yiri fariimo badan na loo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yiri, war xataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khaladka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, dama garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadalsiiyey. Dadka iga hadalsiiyey ma mahadin doonaan ilaahay idinkiis, ilaahay idinkii ma mahadin doonaan. Umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagalabay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan degdega ay geliyaan dadka ciidamada xukuma, dadka ay quseyso, saraakiisha ila jooga iyo dadka ila joogana waxaan u sheegayaa deganaanan ku qaabilaynaa arrinkan. Waa tashanaynaa, jawaabta ay mudan tahay ayaanan ka bixinaynaa. Ma rabno dowladnimada Soomaaliya shaqsi
إني أدنتو سيدو كلا ما دونينو إن شخصي أم بشخصيات أي دولة نمدي هي أدهودي أي دتكي كو كرامة تران أيغو أديكسنا يا أوديه أوديه وحي بح وحاسو وحا عداد دون تا أودهاس يعيد مدهس سيدا وحبادينا يتلياشو دي هوري هدي أيغا كتمينا أيغا عدي دونا هدي دتك كتمين كدن بيانا وحي كمتهي وحيا بيه دير دعايي أو سياسيين تكو سعودي أو سراكيشي سو غاري وغادا سراكيشو سياسيين سياسيين تا وكا هذا الكلوليين وانا كفعل كلوليين أولو مجيزو هذا الكعين كاس أه ساربتين أغاد هدان إذن كأم مسناويني oon guriyeen idinka joogi weynay oo aamusnaanti iyo uturidi aad khald u fahanteen wixii maanta ka dambeeyay ayaan ogaaneen cid kaliibanta aad baad u mahadsantihiin waxaan doonayaa in arrinkan si deganaan aan ku galno maanta haddaad aniga igu dhacday berina shalay siyaasiyiinta igu dhacday birina saraakiisha garbaheygu jooga ay ku dhacaysaa arrinkan ma ahan arrin shakhsi ah ma ahan arrin tuurira ku dhaca ma ahan arrin ciidamadii lagu karaamo tiro waayo saraakiishii qaranka lagu karaamo tiro waayo kuwa xilka haya iyo kuwa hadda banaanka jooga waxaan u malaynayaa meel baa loo wadaa dalkan laakiin ma yeeli doono meesha loo wado ما يلي دونه وحوانا اسكدهينا اد بدو ما سنتين اخيارتا ارن كانا وكتشنينا سيدا وحود عينا وسيدا حوغاها انهينا وحدا نغسو دعايا ايا تتك ميشة تاقنا ايو ساعده كوري وحي نلوسو ديرا ايو وحا صودا انت كمشي كرنو ورما حساسا واي تتك قسيسان لو داقينا dadkii u baahan aan la wadaagayna oo arintan inay wax ka qabtaan doonaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.